aayad inaynu akhrino oo kitaabka qur-aankaynu akhriyayna gaarka qof kasto inaga mid ihi gurigiisa waa inuu u yaalaa kitaab gaaruu ka akhriyo agtiisana waa inuu yaalaa buug weyn oo qalinkiisu ah mar allaale markaad wardi akhrinaysid buuggii qalinkaasaad qaadanaysa aayaddii aada macnaheeda garan weydid aad qoraysa aayaddii ku taabata eed ka oydid ama aad ka damqatid ama si gaara adi kuula hadlaysa aad qoranaysa ad wallaahi waxayga anu igu soo daaday maxamed iqbaal buu ahaa ninkii hindiga ahaa iyo caalimka ahaa iyo filasuufka ahaa wuxuu yidhi maxamed iqbaal salaad fajar markastuun tukado kitaabka qur-aanka guriga ku akhrisan jiray aabahay baa maalin walba ii soo geli jiray wuxuu igu oran jiray buu yihi yaa maxamed iqra ilqur'aana wakaanahu unzila calayk maxamed iqbaal baa maxamedow qur-aanka waxaad u akhridaa sidii inuu adiga kugu soo daadegay oo kale adiga inuu kugu soo daadegay oo kale qur-aanka u akhri ka waran marka aad kitaabka qur-aanka aada furtid eed u akhridid xil adiga inuu ku saarayo inna sanulqii calayka qawlan thaqiilan inna naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an waaqw qur-aanka markaad keliga cidina aan ku lafadhin islaantii aad ka seexisay ubadkii aad ka seexisay gurigu dab telefoonku dab telefishan ma jiro keligaa marka aad fadhidid haddaad tidhahad ilaahay baa ila hadlaya aninka war dareen intee leeg baad geli xil intee leeg baad qaadi isbedel buu qur-aanku kugu sameyni gadaal waxaan ka sheekayn doonaa haddaynu waqtiga isku helno mucjizaadka qur-aanka number kow waxaa ka mid a saameynta uu qofku ku saameynayo uu kaa ilmaysiinaya uu ku bedelaya change ayuu adiga gudahaaga mxuto uu kugu sameynaya xil ayuu ku saaraya idan soo dhaadhicidda qur-aanku aayad uu usoo dhaadhacay xikmadda ku jirta waxay ahayd tahbiit alfu-aad qalbi rasuuli illaahi sala allahu caleyh qalbiga nabi maxamed baa lagu dejinayay saxaabadana hadba wixii su-aal ka yimaada ayaa looga jawaabay dadku laga yaaba inay dhahdaan 6,260 aayadoo badan yihiin qur-aanku waa adag yahay af carabiga qur-aanku ku qoray anagu carab ma nihin qur-aanka ma fahmayno taana ilaahay ba ka jawaabo ilahay wuxuu yidhi alqur'aanu maysuurun fahmi qur-aanka ilaahay wuxuu yidhi waan yasiray sahal baan ka dhigay qofka doonaya inuu maxaytol inuu fahmo innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan horta qur-aanka afkiisu waa af carabi afka uu ku soo daadegay waa af carabi marka adiga iyo kitaabka ilaahay gidaarka idiin dhexeeya fahamkiisu waa maxay waa luqada af carabi ood baratid adduunka luqadihiina maanta cilmi ma ah hadday dhabkaa tahay hadday dhabkaa tahay nin baa beri wuxuu u yimid xer buu ahaa xertii hore xer buu ahaa sheekhiisiibuu u yimid markaasuu sheekhow rasuul allaahi waan jecelahay buu nabi maxamed waan jecelahay buu yihi sala allahu calayhi wasalam habeenkii inaan ku riyoodaan doonayaa ilaahay iigu duceey buu aan mar kaliya nabi maxamed arko markaasuu yidhi ma jeclid buu yihi ardaygii baa sarakacay wallaahi waan jeclahay iska joogiyo cashuu u qaadayo kalluun milix uu ku badiyey ayuu ki yaraa ku guray biyo inuu cabana waa u diiday sheekh oro seexa buu yidhi dabcaa ak yaraa baa isleglegday baa seexday saadii fajar markii la tukaday buu hay war hebelow kaale hay halay ma riyootay markaasuu yidhi haa sheekh waan riyooday maxaad ku riyootay buu yidhi anoo ooman oo biyo eryanaya buu yidhi ilan kalluun milix luu ka dharjiyay biyihiina wuu u diiday baahi buu u qabay biyaha dhab bay ahayd wuxuu ku seexday isaga oo dhab u qaba biyaha a markaasuu ku yidhi sheekhi ardaygii hadday dhab kaa tahay maxabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam inaad nabiga jecosha hadday dhab kaa tahay ilaahay waa ku tusin lahaa buu ayuu ardaygaas maxay tal ku yidhi innagana hadday dhab inaga tahay inaan kitaabka ilaahay fahanno waxaa keliya inoo dhexeeya waa luqada af carabiga waynu baran lahay so af ingiliishka maynu baran a oo dantu inama badin oo hay-aduhu inama badin ya iyo shaqadu soo inama badin doorka ina badin dee shilimaadka yara inala siinaya ina baro dan ubaro o faransiis bain baro o af jerman oona af finish baan barta af finish isagoo min islaami uldhuskunt af finish baan ku hadli jiray dadan baana baday adeer shilimaadka yara inala siin jiray ina baday dee ya maxaa inaga horjoog af carabiga inaan baranno kitaabkii baan agteena qiimo ku lahayn kitaabkii baan agteena qiimo hadduu agteena qiimo ku leeyahay oynu dareen aaminsannahay bal waxaad aamintaa ninka maanta guriga cad ka taliya ee madow soma taqaanaa hadduu warqad kuu soo diro af ingiliish ku qoran oo inflob lagugu soo xiro oo safiirkiisa nairobi fadhiya hargeysa kugu yimaado hebel hebel hebelow he ninka madow ee guriga cad ka taliya warqadaasuu kuu soo diray
habeenkii ilaahay baan kuu dhaashay maad seexan lahayd adoon warqadda akhriyin oon furin mar waxaad isleedahay waa ninkaas waa xoog badan yahaye bageeskan afrika ee baaba'aya iswada cunaya uu madax kaaga dhigaya xilkiibuu kugu wareeji baad mar isleedahay mar waxaad isleedahay arbaye meeshan buu kaa kaxaynayaa iyo malaha meelahaasuu ku geynaya mar waad ka baqiyo waxaa isleedahay war malaha guwaantanaamo iyo qaar baa wax dhegta wax ugu sheegayo kuwiibuu kugu dariyo khatar accountkii yaraaye xoogaa aad shirkada kulahayd baad olosa islaas horta la bax ilan waad iska baqasaa ileene maxaa kugu kalifay warqadaas inaad ilow ilow habeenka inaad akhridid laanna waxaad aaminsan tahay ninka soo diray waxna inuu ku tari karo waxna kuu geysan karo 6,200 aayado ilaahay uu soo dhaadhiciyey waa wacyi ilaahay uu soo diray iyo risaalad iyo baaq ilaahay uu soo diray hadday agteena qiimo ku lahaan lahayd sida warqada ninka xooga leh uu soo diray ayaynu xitaa u qiimeyn lahayd idan kitaabka ilaahay inaan barannaa af carabiga inaga horjooga af carabigana inaan barannaa waajib wuxuu u noqonayaa fahamkii qur-aanka inaan barano ayaa maxay tole waajib noqonaya wa sala allahu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh